xildhibaan ka tirsan xisbiga wadajir oo maanta lagu doortay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ay ku socoto hab cadaalada. Xildhibaan Sadaad Maxamed Nuur Caliyo ayaa ku soo baxay tartan doorasho oo maanta ka dhacay Baydhabo, wuxuuna sidaas ku noqday baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuuna xildhibaanka cusub doorashadiisa kadib sheegay in doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed lagu waayi karo calaf, taasoo uu caddeyn uga dhigay inuu isagu ka tirsan yahay xisbi mucaarada oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho lana yiraahdo Wadajir. Sidaa daraaddeed, doorashada Baydhabo ay ku socoto hab cadaalada. Waxaan rabaa inaan ku darsado doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed calaf ayaa lagu waayi karaa, maana cadaalad darku ma lagu waayin karo. Taas waxaa caddeyn u ah saaula socotiin dhammaantiina ama dadka inta badan yaqaano ama saaxiibada siyaasadda aan ku leeyahay. Anigu waxaan ka tirsanahay oo aan ka tirsanahay hadda waan ka tirsanahay horena u tirsanaa xisbi mucaarad ah oo la yidhaahdo Wadajir. Sidaas daraaddeeda, markaan dadkayga usoo doontay kursiga hoor 108, markaan dadkayga usoo doontay waxay iga ogolaadeen dadkaygii inay kursigaas isiiyaan. Maxaa yeelay Soomaaliya waa ogtihiin Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5. dadka Soomaalida siyaasadda ka shaqeeya inta badan 4.5 waxay u maleeyaan inay kor ku agtaa keliya, saas maahan. 4.5 macal qabiilada hoos markii loo galo xataa 4.5 ka jiro oo wax loo qaybsado. Marka nasiibkayga ayaa markaan ku soo aaday inaan kursi aan helo, ergadeedii iyo beesheedina igu sharafto, aad ayaan ugu mahadcelin leeyahay. Guusha xildhibaan Sadaad ayaa dad badan oo siyaasiyiin caana, qaarkood xisbi ka wada tirsan yihiin halka kuwa kalena ay qadiyad mucaaradnimo isku dan ka dhigtay, ayaa aad u saluugsanaa habka ay ku bilaabatay doorashada, iyagoona maanta la arkayay in durbaba xildhibaanka cusub Sadaad Maxamed Nuur Caliyo iyagoo u diraya fariimo hambalya ah, taas oo dood badan ka dhex abuurtay baraha bulshada. Waa hubaal in xisbi kasta ama qof kasta oo mucaarad ama muxaafid ka tirsan uu wax u rabo sida la quman. Siyaasiyiinta musharrixiinta ayaa iyaguna ka biya diidsan maamulada qaar, sida ay wax u bilaabeen iyagoona shalay shirkoodii ugu dambeeyay la galay hogaamiyaha doorashada, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay iyagu u arkaan xeelad kale oo uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale fursad ugu heli karo in uu dalka maamulo sannado kale. Waxayna musharrixiinta ku talamaya madaxtinimada Soomaaliya u arkaan doorashooyinka socda, xildhibaanada soo baxay iyo kuwa kale ee haatan sharaxan mid lagu muraaljabinayo ololahooda doorashada madaxtinimada. Dadka oo doorasho siyaasadda ee aadka u rogroga ayaa iyaguna qaba in mucaaradka looga baahan yahay in aysan sabaynin oo ay muujiyaan aaminaadooda siyaasadeed oo aysan wax buuqa ku furin doorashada golaha shacabka oo haatan maamulada qaar gudagalay, maadaama uu horay u jiray dib u dhac doorasho haatana loo baahan yahay in la sii dhiirigeliyo oo aan loo baahnayn in la sii saadaaliyo cidda ku soo bixi karta kursiga ugu sarreeya dalka ee filla Soomaaliya. Keliya uu hanan karo qof uu nasiibka u soo xambaaro oo uu alle calafka ugu daray. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.